guddida dhinaca ka raran ee uu hogaaminayo gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dhinaca madax dhaqameedka ayaa lumiyay kalsoonida Soomaaliland waxana ay qaadeen ficillo garsoorka iyo dhexdhexaadnimada dibadda ka ah kuwaasi oo aan waxba isku soo dhaweyneen xubnaha kan oo aan markii horeba ogolaansho ka haysan Soomaaliland iyo inay dhexdhexaadiyaan bariga Sool ayaa se iyagu isabaabilay حكومة Soomaaliland oo awalba ka biyadiidsanayd ayaana ila wareedyadu waxa ay noo xaqiijinayaan inay isha ku hayso talaabooyinka ay qaadayaan warbixinteenna waxaynu ku falaqaynaynaa qodobada dhinaca ka raran ee ay guddidani ku tallaabsadeen si weyn ayaa loogu eedeynayay hogaanka guddida oo lagu magacaabo Maxamuud Cali kaasi oo ahaa gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca madax dhaqameedka xilliyadii xaaladda Muqdisho cirka isku shareertayna waxa uu si toos ah ula safnaa xukuumadii markaa jirtay waxana si weyn loo hadal hayaa inuu dhabarka ka soo taabtay systemkii hore ee Soomaaliya lagaga guuleystay oo lug weyn ku leh magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan dalabkan oo ay sameeyeen garaadada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo ka booday dhexdhexaadintii dawladda Itoobiya iyo beesha caalamka qorshahan oo si weyn looga soo shaqeeyay ayaana magaalada Muqdisho ka soo shidaal qaatay oo uu hogaaminayo Maxamuud Cali Ugaas guddida dhexdhexaadineed ee laba dhinac u kala garqaadaysa ayaana waxa laga rabaa labada dhinacba inay raali ka ahaadaan iyagoo qaadaya talaabooyin labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin waxa kale oo aan meesha marnaba ka maqnaan karin xubnaha ku jiraya guddidaasi inay yihiin kuwo lagu wada kalsoon yahay guddidani ayaa ugu horeynba waxa ay qaadeen talaabo dhinac ka raran taasi oo keenaysa Soomaaliland inay aqbalin dhexdhexaadintooda qorshaha ay markii hore isku soo abaabuleen in Muqdisho kaga yimaadeenna waxa uu ahaa inay magaalada Garowe kula kulmayaan garaadada magaalada Laascaanood intaasi kadibna ay u anbabaxayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland haddii ay ogolaansho ka helaan xukuumadda hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay ayaa ra'yigoodu isbedelay waxana ay go'aan ku gaareen inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lacagaha soo dhigaan iyadoo ay arrinta ku qanciyeen siyaasiyiintii dabada ka riixayay iyo garaadada bariga Sool oo iskarabsanaya dhinaca kale waxa loogu talagalay shirqool ka dhan ah noloshooda in loogu sameeyo magaalada Laascaanood hase yeeshee iyagu kama warqabaan iyadoo wararkan rasmiga ahayn ay baahiyaan ay badan tahay ayaa ujeedka qorshahan looga jeedaa uu yahay in la isku dhufto qaybo kamid ah deegaamada Soomaaliland iyo kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya waana oo joonti aan saddexda dhinac badan u ahayn kan lagu sameeyay kan sameeynaya iyo kan loola jeedo hase yeeshee si weyn ayaa loo hadal hayaa inay garaadada bariga Sool iyo siyaasiyiintooda oo isgarabsanaya qorsheynayaan sidii madax dhaqameedkan loo waxyeelayn lahaa iyaga oo waliba dhinac ka raran Soomaaliland aan kalsooni ka haysan si kastaba ha ahaatee waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood guddida uu hogaaminayo Maxamuud Cali Ugaas kuwaasi oo aan Soomaaliland ka haysan ogolaansho iyo sidoo oo kale kalsooni toona wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبكى دهبشيل سيأت سفودو العجو قدرتو مركا أدلا سودكتو أبليكيشن كدهبشيل أدلا عكا دريسو استعمال كور كخدمة لأنت تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا أدلا عك دريسو أن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هالفضايديها جمالية دي